madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyay guddiga arrimaha dibadda sanadka Mareykanka ah oo ka hadlay xiriirka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Taiwan. Guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin in qaaradda Afrika ka helaan saaxiibo taageeraya qadiyadda Taiwan, kuwaas oo ay ka mid tahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo xiriir wanaagsan la samaysatay. Guddiga arrimaha dibadda waxa uu sheegay in aqoonsiga bulshada caalamka ee dalka Taiwan uu korayo, taasi oo ay jiraan dhibaatooyin kaga imanaya dhinaca Shiinaha. Dhinaca kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka, waxaana ku tilmaamay xiriirka Mareykanka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland mid sii kordhaya. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sheegay in jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqaale ahaan iyo teknolojiyad ahaanba uga faa'iidaysatay dalka Taiwan. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi bogaadiyay sida wanaagsan ee ay u qiimeyso diblomaasiyadda iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah ugu mahadnaqay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda sanadka Mareykanka Master Ridge, isagoo oo sheegay in gacan weyn ka geystay arrimaha aqoonsiga iyo xidhiidhka dalka Mareykanka iyo jamhuuriyadda Soomaaliland.